داوده كسر و شانل كينا سبورتيغا سي اد وهشو معلومات كو دنبيه عيارها سبسكرايب سار شانل كينا قبل الكون فرو سي اد نوقتو قف كو هوراي هلا مقالدين عصب وارياه ما واحد مقشين عيار توغا كوخدا ارسنال نيق ما واحد مقشين مس واخا وي ماركاد كو اورديسان نيمن توغا لغا علاي الى هدا نيكا ليرا سعيد كولستاني اي اوزل توغو واوين اورير لندن ايا لغا علاي هي محمد سا نيكا ليرا نيكان اوزل مسد اوزل يو نيكا كالي ليرا او خوغوين كولستاني لبد نيم با لغا علاي الا هدا ارسنال عيارتودو ما عيارين ما عيارين عيارتودو هدا غو دنبيسان نيوكاسل عيارين لبد عيارتو ما عيارين مخايلي امانكودي لو باقيا نيمنكي اب لو فكن yaaba xoolihii burcada ayaa waxay leeyihiin war markii hore way idin dhaceeyni xogaa saacadaha la idin ka furarbnay laakiin hadda waxan idin dhaafayno malaha waan idin soo weerareynaa waan idin ku jahanaba leeyahay wataaba keentay in ciyaartoogu la siiba leey ilaalooyin gaar ah 4-20 saac oo ilaala la saaray ciyaartooga guriyahooda Saciid Kulusaanij iyo maxal dhaaday Mazda Ozil ilaala gaarba la saarayo wariyahay ma waxad maqashan Arsenal dhig malahan warmaku maxamed markuu maxamed qadar leeyahay markaa arsal laga badi wuxuu yiraahdaa ariga ta kuwan dhig malahay ilaa markii war masiga dhiga saliguma lid ka miirtay maxamed alleedi malaha markuu maxamed qadar leeyahay yaa waxay kuwa xataa waan waxay leeyahay kuwan waxay isleen arsal qabo wayan bisniin wada barfo inay dhacaan bay doonayaan maan la wadbay dhici rabeen kulsanij baa atoorubay oo yaani la dagaalay nimankii burcada ayagoo tooray wata nin xoog la wa adduun maxal maxal yiri nin xoog leh haajo u dhamaatay ninkan kulisarij leeyraado markii qoliyuhu burcada iyagoo mootas wata ayay gaariga isku horgooyeen oo waxay rabeen Ozil iyo waxayna ka qaataan alaabta ay saacadaha wateen ka qaataan laakiin Ozil waba argagaxay waa qabowe wax weeyaan waa iska yara fulay inuu taagaba Saciid Kulisarij baa atoorubayo fil caadi meesha ka jiray inkastoo filan hayno dhacdo dhab ay tahay Saciid Kulisarij baa intuu soo dagay la dagaalay nimanka kan toorayda watay midiyuhu watay iyagu isku dayay inay dhacaan kadibna way waa daba ordiyo ninkan waa nin xoog weyn meesha ku raacday laakiin ilaa hadda wali labada ciyaartoy xaalad amni dara ah oo weyn ayaa haysata oo labaduba todobaadkan maanu ciyaarin kulanka Arsenal Newcastle maxayr waa loo baqayaa ha ilaa hadda in la soo weeraro ayaa laga baqayaa uu leeyahay Ozil iyo Saciid Kulusaanij aradoon kiya sanad iska noqdo ka war London tea ya London tea ayaa hadda wax ayaa lagu nabad gali laayay ya adduunka waa lagu yaabayaayo ya bari la halka toosiyo waxa lagu leeyahay marka London tea lagu kala fakalaayaba ciyaariyahan ayaa waxa ku xud ugu ciyaari laayihin waba la raadsano yaa mana raadsanayaba way soo wacan waxay ku yiraahdeen maan la wadsaacada un baan idin ka furrabna bis sheekada dheer maad keenteen iyo askar aan idin ku dacweynina iyo walina la dagaalmaad keenteen waa ognahay liir waad faafanaysaan oo Saciid Kulusaanij jaab qofood baadiyaa lagu leeyahay Ozil laakiin hadda waxa balan bay yiraahdeen waxaan balan idin ku qaadinaa weerano qalab kastood haysataan hanti walba gurigina taala inaan dhacno markii hore saacadiin la u soconay suunkiin wixina u soconay leey yaa ar warkooda weyna yaa ar ilaahay amarkii wariyaha waxaad maqashan Arsenal dhig malaha maad maqashan dadkeeda qabow maad maqashan wariyahay Arsenal qabow waa ciyaartoogaad maqashan miya oo la dhahay Arsenal qabow wayaan warkuwan dhig malahan miya tiid baad maqashan markaas ciyaartoogu Arsenal lagu warordayaa hadda waxay war ku leeyeen dhowr qof ayaa loo xiray arinka ka laakiin ilaa hadda booliisku 4-20 saac oo 4-20 saac waxay bilaabeen oo ilaala ah oo la ilaalinayo ciyaartooga lagu magacaabo Ozil iyo Kulusaanijo ilaala ba korka ilaalinaya 4-20 ilaala ba la saaray ya London tiya saas laba nin xaaladoodu lagu baqaya wixii taa waxay war ku leeyeen laba nin baa loo xiray oo arinka kankiiskan inay ku lugleen loo arko oo lagu arkay banaanka guriga Mazda Ozil kuwaas oo xataa la diray xoliyaha guriga oo siri laalinay waxa la leeyahay hadda marka laba nin ayaa loo xiray dhacdada taayo lagu tuunsan yahay in ay qayb ka yihiin oo ay xiriir la leeyihiin ragii Ozil iyo Kulusaanij soo weeray markii hore Kulusaanij uu atoorubay oo uu la dagaalay nimankan midiyuhu soo qaatay nimanka inuu la ka tirsan yahay loo maleynaya Ozil saaxiibkiisa isku kooxdii Kulusaanij ayaa dibana u ahaa weerar ay tuu ku qaadeen bishii hore laakiin waxa hadda soo baxaya qatara kale oo cusub oo labada ciyaartoy ku soo wajihi karta taas ayaana keentay in ciyaartu Arsenal ciyaarayso aanu ciyaarin labada ciyaartoy qataradaba sii batayo nimankii maal la soo weeraray waa loo soo noqonayaa ur macna ha waa loo fakanow macna hata waa loo fakanow macna arbaha dhacay Arsenal oo maxay tahay qay war weey diigi salingal idinka miirtay xoliyahan maqleen waad ku soo ordayaan bay fulbay idin malayaan ba qabow bay idin malayaan oo nimanku ord baa idinka dhigaya sida uu sheegay wargeyska telegraph laba nin oo ay booliska ku xireen banaanka guriga Ozil habeenkii khamiista kadib markii ay la dagaalameen wardiyasha guriga Ozil ee waqooyiga London ku yaala warbixinta booliska ay soo saareen ay ku xaqiijiyeen in labada nin ba la xiray 6-da bisha Septemberna maxkamad la soo saari doono Arsenal ayaana ka warbixisay weerarka ugu dambeeyay ee labada nin lagu xiray ee guriga Ozil weerarka ku soo qaaday ee la dagaalay laalada guriga
أرسنال عديان إن لبدو عيارتو سيدا درتيد أنو عياري كرين كولان كان نيوكاسل إلا غسو قد بيو وحانو أرسنال ياد غو مرويسان تاي لبدو دو عيارتو لباتده هيساتو لود دو بتاغي هاي هذا waxa warku ugu dambeeyay ayeen labada ciyaartoy waxay galayaan baaliri 4 ilaa 20 saacood oo ilaala lagu haynayo xaaladooda yahay xaaladoodo nolleedo 4 ilaa 20 saac oo waxa la sameynaya baaritaan iyo 4 ilaa 20 saacadoodo ilaala way laga qabanayo ciyaartooda kanu markay baxayaan iyo markay meel kale aadayaan ilaalaba la daba dhigayaa baa leeyo ciyaartoodu askar baa kor kala socoto ka ilaalinaysa qolyahan burcada ah ee hadana markale jawaabo cusub soo diray oo ah digniin ay u dirayaan labada ciyaartoy ay leeyihiin weerarkar waad ka badbaadeene saacad saacadii waxaan rabin in ka qaadane hadaya in ka celinaya london lasugu fakaraa ka war adduunkan london ayaa lasugu fakaraa waxa yiraahdeen maalmood waad naga baxsateene bal hada cid idin ka keen celin lahayd ba booliisku ayaana baaritaan badan sameeyay lidi waxaana labada ciyaartoy loo saaray ilaala gaar ah si ciyaartoga ay u ilaaliyaan xaaladooda nololeedo waa loo baqayaa xataa wararku waxay leeyihiin oo inta ay ku darayaan in qolyaha ay digniin cusub soo direen ay ku leeyihiin markaan wax walbo ayaan idin ka dhacayna burcadan ayaa loo yaqaanaa burcadii London waa niman la yaqaano dadka wareeriya oo burcad waaweyn ah nimankan ka weyn soo gashatay macnaa kabtooda niman waaweyn ah gashatay nimankan waa loo baqaa nimankan muddo inay ciyaar weyn xataa waa laga yaabaa nimankan qar waa lagu riday habeenkii waa seexlaayeen xataa waxay warinta inta ku darayaan xaaska ciyaartooga Said Kolesarij waa oroday way isaga caartiba lagu leeyahay Ingiriiska waxay u caartiba lagu leeyahay Jarmalka waxay tiri dib dambe uma soo noqonayo Said Kolesarij wuxuu yiri baasan ba shaqadii taalab xaa dhacay ayaa xabiibi xayaati maxaa dhacay oo hadda maxaad rabtaa maya mayay tiri maya bilaayo khayray maahan bay tiri bilaayo khayray ma yacni balaay wax fiican maahan aan waan socdaa bay tiri abuu haddaad soo raaci soo bax ma koox baanu ciyaarnaayo halkan baanu shaqo ku leenahay xaajiyo xabiibi caadi iska dhigyaa qaay mayay tiri maya anu Jarmalan aadayaa asugu marka hore Jarmal baa laga keenayo halka uu ka ciyaarayay marku ciyaartoogu ninka la yiraahdo Kolesarij oo reer Bosnia waxa la sheegay xaaskiisa inay u safartay Jarmalka waxay tiri anigu dib dambe uguma soo noqon doono London bay leedahayo adi le waayi tiri walaalkaygiyo adi le waayi ama Londonay ama ma taqaana Arsenalay anu bilaayada ma dhex joogi kari leedahay waa ka dhex orodda meesha taro yaa osi qurtiisa qoftiisa xataa iyadar waa arooso ninkii arooska ah xataa waa ka arooska waa laga jiirayaayo osi maalin la wid muuturka ku aroosayo waxa weeyaan xataa arooskiisa ka qayb galay Umar Qaati ka ahaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan laakiin ilaa hadda Ozil ma aanu cimaamadeynba habeen kasta waa ka tuuriyeysa ku socda Ozil waa la tuuriyeynaya yacni nin ma taqaanaa banaanka waa lagu dila la leeyahay asoo dhagax loo haysto la tuuriyeynaya wax ma dhaamo marka Ozil xataa waa cimaamad la yahay oo yacni waa qal aroos cusub buu ahaa ilaa hadda waa ka nasalaya qolyuhu kan ee burcada ah marka waxay war ku leeyin laba nin baa loo xiray maxkamadna la soo saaraya arinkooda waliba af ilaalo 4-10 saac baa la saaray nankanu askar baan kor ka ilaalinaysa waliba hadda baaritaan baa socda lagu leeyahay Mesut Ozil iyo ninka la yiraahdo Said Kolesarij xaaladoodu aad iyo aad baa lagu baqayo labadana waa laba nin saaxiib ah waxa weeyaan xaaskooda xataa waa saaxiib ay ahaayeen waxa weeyaan waa khaysawrka waraan khaysano waa arooskii ciyaartooga Mesut Ozil waa ka labada saaxiib Said iyo Kolesarij weeyaan midkan iyo Ozil iyo labadii cimaamadnaaye waa labadii kab waa ka labadii kab iyo labadan waa labadii ciyaartooda Arsenal iyo labadoodii kab macnaha abay heelowyaashoodii yacni qofafkoodii yacni ciyaartoygoodii iskuu suuq kala iibsiga ciyaartooga jicir kala wareegeen weeyaan labadan dumare marka waa kuwaayay wada joogaano waxay tiri naagta Said Kolesarij waxay tiri bay tiri anigu waan ordayaa meeshaan lama joogi karayo marka dagaalkii hore waxa la arkay CCTV-gu ay soo qabteen yaa CCTV-gu ay soo qabteen kaamirooyinka ay soo qabteen ninka la yiraahdo Kolesarij oo si geesinimo ula dagaalaya kuwa kan ee burcada ahaayee tooraydu soo qaatay yaa taa oo ay xiriir kubad cagta England ka digeen in ay khatar tahay oo aan waxa lagu dayan ay lagu dayan wuxuu sameeyay Kolesarij maxay yiri waxay leeyahay khatar weeyaan in la dagaalo niman qoryo wata waa wax mustaqbalka yacni aan u faado ficnin bay leeyihiin haduu ninkaanu fagtay markasta lama fakanayee qolyaha midyaha wata yaan lagu ordin bay leeyihiin dhan kale waxaad malaynaysaa labadanba mar dhow bay wada guursadeen labadooduba ma aqal gal fiican u sameeyeen bal labadooduba mar dhow bay guursadeen ha labadooduba waa aroos cusub ar maxaa loo raadsanayaa leeyahay ileen waa wada aroos cusub faraantigii iyo dahabkii ka muuqda miya wax leeyahay horta maxaa labadan in loo daba ordaya oo qolyaan uu leeyahay markii hore dahab wax la indhi karmi katiina iyo saacad indhi karmi lahaayeen oo maxaa loo daba ordayaan leeyahay ileen waxay leeyihiin waxaan haysan oo ka wada qaadanayna ileen labadan qolyaan wada aroos bay ahaayeen Ozil ayaa aroosay gabadhii hore Turkiga ugu qurxoon badneed bishii Juun ya todobaad
كدب مارك إستغنى كل سنة وقرسي لما دودو با وقت يربي ودو قد لو بي قرسينو ايغو بوضع عروسو مارك وحال سنين يمكو واردقا ينو قبلوه متخانا كتينو يكي با كان مقضي عروسك كورو من فرانتي دي با وقوشرا مارك واردقا ينبالس ليه ونمان كارم حايدو كو أركان وروحان دواد وضا تامحيين marka wararka ugu dambeeya xaaladda Ozil iyo Kolasinac waxa lagu leeyahay waa alow sahal xoolahi burcad waa soo hanjabay waxa yiraahdeen markan uu idinku wax hadaysan baniga wada dhacayna oo idinka wada qaadrina cidna idinka celin karta ma jirtay leeyhiino waliba 24 saacood oo ilaala baa la saaray labada ciyaartoy oo askar ba garbaha ka jogto ilaalinaysa oo talaabtay qaadan ka daba qaadiso ilaalinaya baaritaan waa socda lagu leeyahay war Arsenal oo ciyaartoygini sidan baa loo raacdeysanayaayo war madhiga Senegal idinka miirtay bay maqleen markaas waxay isleen Arsenal ku wada la dhici karaya ha waa qabow soo aan kuwaas baraf weeyaan baan maqalnay biliin ha kuwa kale Chelsea waraa baa ku iqaban Manchester for the Real baa ku jiro yur yaacna dhigi karaya Man City oo tan diin ma waraa u qaba meesha jooga Liverpool war waxan wax loo dhawaan kar weeyaan man ayu qoray weeyaan oo horyaal aan haysato waa mana jibinayaan war kuwan Arsenal man galnaaba kuwaas baa qawni ma lagu sheegay bur cadiiba ee man loo tkuna soo weeratay ilaa hadda waxay leeyeen in ku soo noqonayna wax ka sanid ka qaadanayna aa ilaahay amarkii Arsenal ay war banaanka garoonka iyo gudaha garoonka malidi ku dhibaya war ilaahay Arsenal loo duceeyaa qay dhib baa hayso dhiban dhamaanin baa haysta oo bariyahan garoonku weerarsan yihiin banaankina waa lagu haysta ciyaartoogoodo meel kasta Arsenal laga haya war xoolo qashta